السلام عليكم دمان أصحاب تداون فيديو كسر دبادة channel كداون إنسان واسوم شو channel فيديو جماعة وحن كهل دونا إن وحن رواينا نقصو كوبا أو وصلنا خنا فيديو أدولر سبب أوتو هي مارتي وحن سوسمي لبا فيديو أو باي نتورك كان أو بارت 1 iyo بارت 2 thumbnail كسارن لبا واسكميت هاد وحن روا فيديو جن وحن روا aan ka hadlo part 3 oo partiga oo ugu muhiimsan qofkaasi oo marin part 3 wax coin maaragtay ma heli karo waxaana muhiim ah hadii aadan daawanin part 1 inaad marka hore aad soo daawato part 1 kadib part 2 then part 3 waa sida ay isugu xigxigaan waayahay hadii aad tahay qof channelka please waxaan ka codsanayaa inaad subscribe aad igu caawisid iyo like sidaad ogtihiin videogeena oo taxana ahaa waxaan kasoo hadlaynay pi network oo crypto oo ilaa iyo hadda oo aanan la soo list gareynin oo laakiin projectigiisa oo uu socday ku dhawaad wax adiga ku dhow adiga 3 sano waxaan soo marnay qaybta minute checklist oo aad ogtihiin in aan soo marnay dhammaan intaan wada wadada oo ugu muhiimsan oo step ugu dambeeyay oo had oo uu yahay KYC sidaan idinku sharxay videoga hore waxaan marinaa hadda KYC si aad u martid KYC waxaad imaanaysaa pi browser sidaan hore idinku sheegay markii aad furtid pi browserka waxaad arkaysaa sida shaashadan oo kale marka anaga waxaan ku dhufanaynaa qaybta oo ay ku qoran tahay kyc.py then kadib waxa ku soo bixayso login hadii aad ogtay hadii aad martay processka sidaan hore idinku sheegay xogo waa inaad ku celcelisaa kadib maartii waxa ku soo baxayo maartii shaashadan oo kale maartii estimation 5 minutes 5 daqiiqo gudaheeda ayaad haysta marka 5 daqiiqo waxa waaye waa step oo macna caadi loo mari karo then waxa leedahay next marka waxa leedahay next then halkan maartii wuxuu ku sheegaa qofka waa stebyada qofka in uu maro oo lagu baahan yahay ma fahanteen then dib ma laha then waxa leeyahay last okay waayahay waxaan u baahanahay qaybtan halkan waxaan ku dhufanayaa okay I'm ready marka hore wuxuu ku leeyahay maartii passport-kaaga ama maartii document-kaaga sawir ka soo qaad ma fahanteen marka waa inuu ahaado good waa inuu ahaado landscape waxa way maartay sida maartay jiifka camale waa inuu lahaadaa iftiin fiican ma fahanti data clearly visible data waxa way magacaaga iyo macna waxa kulli waa inuu visible ahaada wajigaaga sawirkiisna waa inay kaamirada oo ay si fiican u qabataa marka hadda waxaan maraynaa maartay intaas oo step intaas oo facility waa inaan haysanaa ma fahanti waxaan furayaa kaamirada waxaan leeyahay wuxuu dhahay make sure ID is horizontal waa inuu qaab jiif ahaadaa okay maartii waayahay waxaan geliyay baasaboorkeyga marka haddii aad haysid warqad dhalasho hataa maartii waa geli kartaa caadi waaye baasaboorkeyga waa kaas waa korkaas uu ka muuqdaa then hadda marka waxaa laga baahan yahay sida uu baasaboorka informationka qaabkiisa waa inaan u geliyaa first name wuxuu ahaa Liban middle name waxa waaye Ali waaye last name kan waxa waaye Mohamud waaye qaabkan ayuu qoran yahay then waxa ku xigo gender waa male waaye birthday waxa waaye okay waxaan gelinaynaa dhammaan process qaabkan oo kale ayaad maraysaa 1993 waxa waaye August 5 ahayd then waxaan gelinayaa document ID-ga maartii passport numberka ID ayuu leeyahay mogtahay ama hadii aad isticmaalaysid maartii wax walba aad documentiga adiga haysta maartii ID number ayuu leeyahay ma fahanteen hadii aad haysid passport waxaad gelinaysaa passport numberkaaga ayahay maartii waxaan geliyay passport numberkayga aan geliyay halkan waxaan gelinayaa xilliga oo uu okay halkan wuxuu leeyahay expired date of ID xilliga oo uu iga dhacay Soomaha then waxaan gelinayaa 2026 gelinayaa 26 ayaan gelinayaa then kadib waxaan gelinayaa bisha April
waa xilliga uu iga dhacay baasaboorkeyga. Okay, April 16 ayuu dhacay, sorry, April 16 ayuu dhacaya. waayahay maaragtay my ID haddii uusan lahayn expired date, kadib maaragtay qaybtan oo ay ku qoran tahay my ID card doesn't have expired date ku dhufo. Country of issue waxa waaye wadankee waay, waa Soomaaliya. Soomahan waxaan leeyahay Soomaaliya. waayahay country of issue ayuu weydiiyey, waxaan leeyahay Soomaaliya. then kadib wuxuu maaragtay weydiiyey address 1, waxaa isaga qorayaa Mogadishu, isaga qorayaa dhib ma laha. Okay, enter your city oo Mogadishu iska gelinaya. then wuxuu ku leeyahay state-ka iyadan dhib ma laha, waxaa isaga hor kartaa maaragtay Mogadishu dhib ma laha. Okay, markii aad qortay Mogadishu maaragtay halkan wuxuu ku weydiiyey zip code, anaga maleyni soo marka 4 jeer maaragtay geli, kadib waxaa leedahay next step ayaad leedahay. waayahay qaybtan wuxuu macnaha iga rabaa maaragtay sawir oo macnaha aniga wejigayga ma fahantay. marka waa inuu lahaada iftiin fiican wejiga dhanna, maaragtay total wejiga ilaa tinta kulli sawirka waa inuu ku jirnaada. Okay, waayahay step 1 waa mari, step 2 waa mari. sorry macnaha labada sawir ma fahantay. sawirka koowaad waxa waaye baasaboorkaaga waaye, sawirka labaadna waxa waaye wejigaaga ma fahantay. sawirka wuxuu kaa qaadayaa 3 jeer. meesha wejigayga macnaha marwin inaan tusiyo, sorry iga rabnaqda. macnaha wuxuu ku tusanayaa wareeg ma fahantay. marka wareegaas waa inaad la ekeysiisaa wejigaaga. laba sawir waaye, markuu sawir uu kaa qaato automatic ahaan wuxuu soo saaraa magaciisii calaamadda oo tick maaragtay saxda maaragtay ayuu ku tusinayaa. then haddana wuxuu kaa qaado, haddana sawir kale wuxuu ku leeyahay markaan dhoola caddeey ma fahantay, xooyar dhoola caddeey, kadibna sawirka wuu kaa qaadanayaa. waayahay kadib markii aad intaas asmaysid kadib waxaa leedahay next. inta waa kuwan maaragtay documentigii iyo sawirkii iyo macnaha kulli. wejigan waxa waaye baasaboorkii waaye iyo wejiga kale caadi kulli. waayahay markii aad martid intaas wuxuu ku leeyahay waxaa ka go-ayso 1 pi network ma fahantay, 1 coin ma fahantay, inaad wadadan aad martid. Okay, then intaa kadib markii aad ahayd qaybta hoose submit and pay, kadib maaragtay halkan haddii aad u maleysid in wax qaladi magacaaga kulli waa inuu isku mid ahaada ma fahantay, magaca baasaboorkaaga iyo magaca pi network maaragtay app ma fahantay. haddii uu wax shakiya u kaa galo please ku laabo no I want to edit. haddii aad hubtid inuu sax yahay yes data and accurate ku dhuf. kadib wuxuu kusoo qoraa congratulations your application have been submitted. Okay, qaybtan hoose wuxuu kusoo qorayaa in maaragtay wuxuu ku leeyahay thank you for submitting your KYC application. You will be notified about the status of your application very soon. If your application is approved, you can only become a KYC validator in the future. wuxuu ku leeyahay marka waad ku mahadsan tahay maaragtay diiwaangelinta KYC. maaragtay marka hore waxay ku sameynayaan review ma fahantay, macnaha approval ayay ku sameynayaan inuu baasaboorkaaga yahay iyo inuu wejigan kala labada weji ay isleeyihiin ma fahantay. markii ay fiiriyaan maaragtay approvalka oo uu sax oo ay noqdo notification ayay ku dirayaan oo ah macnaha maaragtay in uu macnaha wax walbo oo uu dhameystir yahay. kadib waxaa leedahay see status, kadib waxa waaye everything waxa waaye waa okay. hadda waxaad ku laaban kartaa maaragtay caadi maaragtay walletkaaga ayaad ku laaban kartaa, waa diiwaangelisay ma fahantay. halkan waxaa macnaha qoran it will take a while depending on how many KYC validators are available in your region. so marka waqti yar ayay qaadanaysaa. haddii aan dib ugu soo laabano pi network cabaadin tusinayaa. halkan waxaa naga muuqato maaragtay submit your KYC application completed Soomaan. marka waxaa markaa dhiman maaragtay wait for KYC resultigooda marka ay noo soo qoraan. marka alla waxa lagu cunayahay intaan macna video kama sameynayo, waayo muhiim ma aha waxaad ku aan kartaa maaragtay waxaan soo dhigi doonaa insha Allah telegramka haddii oo aadan ku jirin fadlan maaragtay linkii wuxuu yaala qaybta hoose ku soo biir nagu soo biir
maaragtay haddii aad aragtidna qof oo markaasi ka hadlayo sida online-ka lacag oo lagu sameeyo maaragtay haddii aad rabtid luuqa igala soo hadal dad noocaas haddii aad aragtid fadlan maaragtay riski waay ma fahanteen marka waxba lacagtaada meelahaas oo kale ha ku aaminin marka wax alaala wixii aad u baahantid caawinaad waad i weydiin kartaa waana mahadsantihiin